aadan cilmi dhoola yare wasiirkii cadaaladda ee xukuumaddii daahir ayaale ayaa golaha guurtida somaalilan u soo jeediyey inay ixtiraamaan muddada xisbiyadu ku heshiiyeen ee la xidhiidha qabashada doorashooyinka somaalilan inkastoo mudanayaasha golaha guurtida muddooyinkii u dambeeyey fariimacaynkan oo loo diray aanay dhag jala ku siinin aadan dhoola yare oo fariintiisa mudanayaashaasi u diraya waxa uu yidhi waxaan ka digayaa mar labaad golaha guurtida oo dhaafa waxyaabaha qaranku ku heshiiyey oo aanay iyagu ka dhigin dalkan inay gacantooda ku burburo dalkan inuu gacantooda ku burburo oo ay muddo aan loo baahnayn waxaynu ognahay haddii ilaahaydu markay doorashada gaadho iska daa reer miyiiyo dadka hargeysa ku nool ayaan wada codaynahay dadka inunbaa codaysa sidaa darteed waxaan rajaynayaa inay guurtiduna ku soo dabaasho arrinta sidii qarankani uu ku sii socon lahaa oo aanay u ku dhicin in qarankan maanta isagiyo sii foorara oo runtii ay mustaqbalku aad iyo aad iyo aad sida maanta ay tahay haddii ay ku sii socoto ay xumaanayso oo ay khatar tahay waxa aan rajaynayaa inay guurtida arrintaa ay aad iyo aad uga fiirsato oo aanay marnaba dhaafin muddada ay xisbiyadu ku heshiiyeen iyo komishanku aadan cilmi dhoola yare sida oo kale shirka jaraa'id ee warbaahinta u qabtay waxa uu kaga hadlay xaalada uu sheegay inay hadda dalka ku soo kordheen inama yaryar oo aad u ciyaala oo halkii wax la bari lahaa ee mustaqbal loo samayn lahaa inta wax lagu soo shubay qabyaalad ku hadlaya oo ka hadlaya niman axmed dhagax ka hadlay oo biibsiga iyo arrimacaynkaasa ka hadlay oo ay dhibaatadu maanta tahay wixii aanay hadday ganacsi tahay hadduu wasiir hadlo beel baa u hadlaysa hadduu meer hadlo beel baa u hadlaysa dalka gebigiisaba waxay caalamkii ummaddii kale af soomaaliya ku hadlaysa waxay ka xishoodaan inay tv-yadii reer somalilan daawadaan oo ay ka qajilaan sababtoa waxa weeyaan qabyaalad iyo rag aan garanahaynba wax allayaalo waxay ka hadlayaan oo inta tv-ga lasoo fadhiisiiyo ama wax beeninaya ama wax taageeraya wasiir hore aadan cilmi dhoola yare waxa uu si gaara ula hadlay xukuumadda oo uu sheegay inta badan qorshayaasha ay waddo cidda diidan inay u aanayso inay xidhiidha leedahay dalka soomaaliya aadan dhoola yare oo arrintaasi si adag uga digaya waxa uu yidhi aanay noqoninuun ta kale waxaan ka digayaa mar labaad arrintan afku dadka xukuumadda ka bartay ee ah qofku hadduu fikirkiisaba cabiro sidii kacaandiidkii ee siyaad barre uu dadku odhan jiray qofku markuu wadaniyad ku hadlo ee uu caqligiisa cabiro ee uu fikirkiisa ku hadlo ee uu wax wanaagsan ku hadlo haddaanay dan u ahayn kacaankii siyaad barre waxa la odhan jiray waa kacaandiidu waa la xidhi jiray maanta tii baa taagan cidda kasoo harjeeda ee tiraahda fikir ka gal cabiraya ma kacaandiidkii siyaad barra miyaynaan xoriyatulqowl lahayn miyaynaan caqli lahayn miyaanu qof waliba sidiisa u fikirahayn axsaabta caalamku sax weeyaan xisbi waliba xisbi kastaaba waxa weeyaan wuxuu ku hadlayaa dadku waxay ku hadlayaan fikirkooda isagoo iyagoo isku xisbiya ayay kale aragti haddana yihiin marka intaa la qoonsado waxa distoorka inoogu qoran xukuumaddu waa inaanay gafin oo aanay dictatornimo isla soo taagin waxaan arkaya wasiirka daakhiliga nasiib darro oo isagiyo wasiirkii daakhiliga dalka ah leh muusaha looga hadho muxuu ahaa madaxweynenimada waa ceeb weeyaan waxyaabaha qaarkoodba isagiyo wasiirka daakhiliga aynu ognaho wasiira dowlihii amniga uu shaqadiisa haysto oo maanta waxa kale aan ka hadlayaa waxyaaba la yidhaahdo sixir iyo caruur yaroo inta la qaatay intay waalidkood soo dhigaan tv-yada hortooda ay yidhaahdaan inankaygu wuxuu ka soo baxsaday guri halkeedahoo 200 caruur ku jirto 200 caruurtii miyaanay daddalin oo aan la ogeyn kanba waa la deedeeyaay taa dowladdu inay ka daba tagto oo bal ha ka hadasho arrimaha guduhu intay ku mashquulsan tahay hebel baa kacaandiida iyo hebel baa maxay ahayd waxaan yidhi iyo wadani baa sidan yidhi arrinta dalka taalla oo dadka ha u caddeeyaan sixirkan ay sheegayaan shacabku ka hadlayaan dowladdu ha ka hadasho wasaaradda daakhiligu ha ka hadasho oo ha ka hadasho arrintan maxay ahaytay caruurta yar la leeyahay dhiig baa laga qaado wuu xanuunsanaya aniga waa laysoo eriyay waxaan ma fahmayno xukuumaddu iyo bilaysku arrintaa ha ka hadlaan Baatri Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa